badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd Dubjir iyo mas'uuliyiin kale oo tiro badan oo ay kamid ahaayeen isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Togdheer Ismaaciil Weydaar xildhibaan Cabdirasaaq Qaar mas'uuliyiinta ururka Soyfo mas'uuliyiin ka socotay hay'adda shaqaalaha mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda shaqaalaha ee gobolka Togdheer gudoomiyaha ururka haweenka qaranka ee Naw iyo xubno kale ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyay xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliland oo soo qaban qaabiyay ururka Soyfo oo kaashanaya dalada Soonyo iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxaana mas'uuliyiintani halkaas ka soo jeediyeen kelmado isugu jiray dardaaran dhiirigelin iyo guubaabo ay u jeedinayeen dhalinyarada Soomaaliland waxayna qaarkood xuseen in ubadkoodii taariibeen isla markaana taariibka dhalinyaradu saameyn xoogan ku yeeshay qoys kasta oo kamid ah qoysaska Soomaaliland waxa weeyaan maanta dhalinyaradu waa lafdhabarta Soomaaliland haddaynu eegno xagga xukuumad ahaanna dhalinyarada waxay siisay fursado badan hadday tahay xagga doorashooyinka baarlamaanka dawladaha hoose ee maanta joogaana waa wada dhalinyaro waynu ognahay shaqo fara badan way jirtaa xukuumaddu inay dadka jeesto dhalinyarada jahayso xaq baa loogu leeyahay dhalinyaradu inay doorkeeda ka qayb qaadato oo firfircooni samayso waa loo baahan yahay dawladdan maanta jirta waxa ay ballan qaaday wixii awoodeeda ah ee ama shaqo ah ama dhalinyarada ay horumarinayso inay wax ka qabato waxay bedeshay xeerkii dalka ka jiray dadka ila daada aniga ay ahaayeen kaliya kuwa sarraxa maanta waa ka ninkaas soo midho dhalinyarada xildhibaanka dalka fa soo socotana saasi leeg baynu ku filayn marka aqoonteena halka aanu rarro Liibaan Axmed Bil oo kamid ah mas'uuliyiinta ururka Soyfo ayaa isna mas'uuliyiinta dhalinyarada xafladaasi ka soo qayb gashay uga mahad celiyay ka soo qaybgalka xafladan iyo sida wadajirka ah ee loogu dabaaldegayo maalinta dhagaxtuurka dhalinyarada Soomaaliland ee UFO waxaana uu sharaxay muhiimadda xuskani u leeyahay dhalinyarada iyo guud ahaan ay tahay maalinta dhalinyarada Soomaaliland taasoo markaa ay tahay maalintii dhagaxtuurka ama UFO loo yaqaanay waa maalin qiimo weyn ku leh dhalinyarada Soomaaliland oo loo baahan yahay dhammaan inaan xusno aan ka qayb qaadano inagoo markaa dhammaan si wada jir ah uga qayb qaadanayna sida fiican uga qayb qaadanayna haddii aan ka hadlo qodobo yar oo ku lamaan xafladeena caawa qodobka koobaad aan doonayo inaan ka hadlaan taabto waxa weeyaan tahriibta sidaan ognahay dhibaato fara badan bay ku leedahay gobolkeena Togdheer saameyn fara badan bay ku leedahay sidoo kale ayaa guud ahaanba ururada dhalinyarada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ugu qabteen xusaas noocan ah qaar kamid ah gobolada dalka Soomaaliland waa Mustafa Cismaan magaalo telefishinka qaranka Soomaaliland magaalada Burco.